ilmaha yar yar oo maalin walba indhaha laga riday indhaha naga dhacay oo waa korinay oo waa kabinay oo wax kastaan barnay oo maalin walba keligna anagoo madow guriga nagula reebay cadowga guraya xoogga allah ku soo qabta xoogga ilaahay ku soo qabta xoogga ilaahay ku soo qabta cadaaladarna cadaalad degdeg ah la noqday Suudan Maxamuud Xuseen iyo Zakariya Maxamuud Xuseen oo ahaa laba walaalo ah oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa meedadkooda waxay yaalaan isbitaalka Soomaali Sudanese oo ku yaala magaalada Muqdisho dadana ayaa waxay ahayd mid naxlin leh oo ay ka amakaageen inta badan dadka Soomaaliyeed qaar ka mid ah ehelada marxuumiinta oo la hadlay Shabelle ayaa waxay sheegeen in aan la aasi doonin inta cadaalad looga helayo labadaasi marxuum oo walaalo ahaa oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waa kuwan qaar ka mid ah ehelada marxuuminta oo la hadlay warbaahinta aniga walaalahay waayay Sakariye Maxamuud Xuseen iyo Sawda Maxamuud Xuseen waa walaalahay adeerkay dhalaabay la dhisho waa dhacdo aad u xanuun badan waa wiil yar oo hadda jaamacad dhamay adigu waa dareemi kartaa iyo gabar yar waa labada aad oo isku xigtay hadda meesha ay ku dhinteen tuulo ma ahayn wada luuqana ma ahayn meesha magaalada ugu mausinta wadooyinka waa halka la yaqaanaa waa wadada dabka cid bini aadan wuxuu ma aysan dhimaniman ciidana oo hubaysanaana dilay haddii cadaalad jirto cadaaladaan rabnaa annaga in degmadu raadiso in magaalada madaxdii aan joognaa magaalada madaxdu ay dhidhido ay kacdo saas waxa loo leeynaa waa ilmiheenni iyaguna dadku hadday annagana lamid yihiin nala xanuunsanayaan ha isdareensiiyeen horta dhacdo xanuun badan nagu dhacdo alxamdulilah wixii nagu dhacay waa qadar nagu dhacday laakiin cadow baa nacuna ilaan gaab buu nagu riday garabkanaga u jaray garabkiisa horta ilaahay weynaa waaxidka ayaan ka magangalnay oo nagu dilay inuu nagu soo qabto ma fahanta xaqanaga oo lagu dhibtoon si degdeg midigta allah noo soo geli si degdeg midigta allah noo soo geli dad iimaanka qaba oo wadada toosan ku jira oo dadka hore aysan wax ka heli jirin allah noo soo ifiy allah noo soo ifiy ilmaha yar yar oo maalin walba indhaha laga riday indhaha naga dhacay oo waa korinay oo waa kabinay oo wax kastaan barnay oo maalin walba keligna anagoo madow guriga nagula reebay cadowga guraya xoogga allah ku soo qabta xoogga ilaahay ku soo qabta xoogga ilaahay ku soo qabta cadaaladarna cadaalad degdeg ah la noqday cadaalad degdeg ah la noqday murugta ay nagu dileen yaa mugdiga qabriga ka helay sida aan anagu adduunkan ku murugoonaayo qabriga mugdigiisa ka helay xaqanagana si degdeg ah allah nagu soo fiyay oo dadku u heli jiray waxay ka dhacday san hadda anagu aan u nahay isugu nimid meesha sida aan u malaynayno dabka xalay saacadda abaaro laba saac ilaa laba saac iyo bar laba qofaad oo isla dhalatay ku dhimatay waxa weeye marka ilaa waqtigan meydkii uu yaalaa franjiyeer noogu jiraa waxaan isku afgaranay inaan la taaban meydkaas ilaa loo helayo wadadii iyo ciddii dishay ilaa loo helo haduu ilaahay kuwid mahayo marka dowladda ama maamulka ka jira meesha ayaa waxaan ka rabnaa ilaa waqtigan ma hayno oo saacaddan aan joogno meel loo raaco ama cid barnaamijkaas ama nagala hadasha ama waxqabadkeedii aan ka dareenno ma jirto waxaan u baahanaha marka saan filayo cadaaladdu inay baxday oo isan cadaaladuba jirin in loo raad gadaayo aanba maanta aanay ogolayn ilaa waqtigan haddaan aragno Zakariya aan horta abtigay u ahaa saaxiibana waa ahayn walaa bilaahi waxaan ka sheegi karo inuu qof wanaagsan oo bulshaawi ah oo dadka dhexgalo oo dabeecad fiican uu ahay qof kastoo Zakariya la kulmayna maanta uu yaqaano sawdisoo kale tahawar qof wanaagsan ay ahayd ilaahay jannadii ha geeyo hana u naxariisto dambigoodan ha dhaafo su-aasha u fuday qabrigana u waasciyo intaasaa u awoodnaa anaka maanta walaalayn waa dhin baan u aqaano Zakariya nin fiican u ahaa wiil aad u fiican waa hadda gurceel ka yimid cidiyo soo macsalaamay hadda la dili rabay wadamadaas loo dili rabay maasha allah marka aad u fiicnaa gabadhan gabar fiican ay ahayd jiil hadda soo baxay dad aad u fiican ay ahaayeen marka waxaan rabnaa cadaalad Cabdirashiid Maxamuud Xuseen oo ah walaalka la dhashay labadaasi marxuum oo la hadlay Shabelle ayaa isagu waxa uu ka waramay dareenkiisa ku aadan dilka loo geystay walaalihiis lagu kala magacaabi jiray Sawda Maxamuud Xuseen iyo sidoo kale Zakariya Maxamuud Xuseen Zakariya Maxamuud Xuseen iyo Sawda Maxamuud Xuseen laba wiil wiilii gabadha isla dhashay ahaayeen oo iga yaryar waxna bartay waxayna shilka kula dhacay isgooska dabka aada u diyaara isla yar allaada wax kale ma rabna anaga wixii waa dhaceen waxaan rabnaa cadaalad inaan helno cadaaladana waxaa uga fadhina waxaa waaye dowladda Soomaaliya
ilaa aan cadaalad helnay ma la aasaayo marxumiintaas intee rabtaa qaadato ilaa aan cadaalad helno ma la aasaayo waxaan sugeynaa inaan cadaalad helno waxaan uga fanaan laamaha amniga waxaana codsanaynaa maamulka gobolka banaadir qaybaha kala duwan ee booliska nabad sugidda iyo dhammaan inta wax garato oo soomaaliyeed dadkaas dad dhalinyaro ahaayeen wax dembi maysan gelin gacan kaaq darnaa dishay inaan cadaaladda iisaan weli nagala shaqeeyaan waxaan rajaynaa inay garab nagu sii doonaan maalin kasta sidaan way dhacdaa waxayna ku dhacdaa dad annagana la mid a maanta murugada iyo xanuunka aan dareemayno ee gurigeena taallo beri ninka mas-uulka ee maanta asagoo wax ka qaban kara ka aamuso gurigiis waa ka dhici kartaa waxayna waxaan nagu soo noqnoqdaan waa cadaalad darrada eexda iyo wax islaamnimada ka baxsan zakariya axmed muuse telefishinka shabeelle muqdisho si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambayntiina geli mbinkaaga si aad u dhammayso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeeg